dhawaada warka duhurnimo calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furadaa wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo arbaca ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya oo si aqlabiyad leh ku ansixiyay ra-iisul wasaaraha cusub islamarkaasina qof diidaahi ma jirto qofka aamustana ma jirta gebi ahaantoodba gacanta ayay u taageen codkana sidaa ayay ku siiyeen xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya ayaa goor dhaweed si aqlabiyad leh ku ansixiyay ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble kaasi loo magacaabay 17-dii bishan sebteembar ee sanadkan aynu ku jirnay 2020-ka kulanka oo ay soo xaadireen ilaa 215 mudane ayaa waxaa guddoomiyaha afhayeenka baarlamaanka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo ay dhinac fadhiyeen labadiisa ku-xigeen ee cabdiweli sheekh ibraahim muudey iyo sidoo kale mahad cabdalla cawad ugu horayntii waxaa kulanka furay guddoomiye mursal oo xildhibaanada ka hor akhriyay ajendaha kulankaasi oo ahaa mid gaar ahi laguna ansixiyay ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya intaasi kadib guddoomiyaha ayaa hadalka ku soo dhaweeyey madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo oo khudbad kooban ka jeediyey xarunta filla hargeysa oo ay ka dhacaysay kulanka golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ee lagu ansixinayo madaxweynaha ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub oo ku xushay waayo aragnimo aqoon iyo wadaniyadiisa oo sarraysa kadibna wuxuu weydiistay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya inay siiyaan codka kalsoonida ra-iisul wasaaraha kadib waxaa la guda galay kalsooni siinta ra-iisul wasaaraha oo ugu horrayntii khudbad uu jeediyey golaha wuxuuna mahad celin kadib sheegay inuu wax ka qaban doono amniga doorashada dhaqaalaha dowlad wanaag cadaaladda dib u eegista dastuurka dab u heshiisiinta iyo iskaashiga caalamiga ah sidoo kale musuqmaasuqa ayaan la dagaalami doonaa ayuu yidhi ra-iisul wasaare rooble sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo dalka ka bixisa marxaladda galaguurka ahi ee lagu jiro kadib wuxuu ka codsaday xildhibaanada federaalka soomaaliya inay ansixiyaan xildhibaanada ayaa cod gacantaag ahay ku meelmariyay ra-iisul wasaaraha waxaana codka kalsoonida ahi siiyey dhammaan 215 xildhibaan ee kulanka soo xaadiray sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya master mursal ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha cusub ayaa loo dhaariyey xilkiisa iyada uu madasha ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baashe yuusuf axmed sida ayuuna ku ansaxay waana ra-iisul wasaaraha saxda ah ee xukuumadda federaalka soomaaliya dhowaana la doonayaa in xilkii laga wareejiyo ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre dhinaca kale maxay ka wada hadleen cumar finish iyo saciid dani madaxweynaha dowlad goboleedka puntland oo weli ku sugan muqdisho ayaa xalay kulan gaar ahay la qaatay guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish kulankaasi oo ka dhacay hoyga uu xamar ka degan yahay dani ayaa ka dhashay kadib booqasho uu ku yimid guddoomiye cumar finish labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021 duqa muqdisho ayaa si gaar ahi madaxweynaha puntland ugu mahad celiyey duqa muqdisho ayaa si gaar ahi madaxweynaha puntland ugu bogaadiyey doorkii uu ku lahaa in la go-aamiyo nooc doorasho ee dalka ka dhacayso iyo heshiiska la gaaray dhankiisa dani ayaa ugu mahad celiyey guddoomiyaha gobolka banaadir iyo shacabka muqdisho sida diiran ay usoo dhaweeyeen asiga iyo wafdigiisii ka socday puntland guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish oo booqasho iigu yimid waxaan ugu mahad celinayaa sida ay maamulka gobolka banaadir iyo dadweynaha reer muqdisho noo soo dhaweeyeen ayuu yidhi madaxweyne saciid cabdulaahi dani madaxweynaha puntland oo maalmahan ku sugan gudaha caasimadda ayaa wada kulamo gaargaar ahi oo looga hadlayo marxaladda galaguurka ahi ee haatan lagu jiro dalka dhinaca kale qarax xooggan oo ka dhacay afgooye iyo khasaare ka dhashay oo lasoo tabinayo wararka ka imaanay shabeellada hoose ayaa sheegaya in maanta qarax khasaare geystay uu ka dhacay degmada afgooye ee gobolkaasi qaraxaani oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay suuqa xoolaha nool lagu iibiyo oo ku yaala gudaha degmadaasi wararka ayaa sheegaya in xilliga uu qaraxa dhacayay ay suuqa ku sugnaayeen dad fara badan oo shacab ahay qaarkoodna ay xoolo iibsanayeen inta la xaqiijiyay ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay qaraxaasi iyadoona ay ku dhaawacmeen laba kale oo dhammaan ay dad shacabi ahaayeen sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa la dhigay goob lagu qaado canshuurta oo ku taalo gudaha suuqa uu qaraxa ka dhacay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale gaaray goobta kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey halkii uu qaraxa ka dhacay xaaladda ayaa haatan degan waxaana si caadi ahay ku soo laabtay dhaqdhaqaaqa suuqa uu qaraxa ka dhacay afgooye oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee muqdisho ayaa waxaa inta badan weeraro xooggan ka fuliyo dagaalyahanada kooxda al-shabaab isla markaasina dad shacab aha inta badan waxyeelo u geysto xog xasaasi ah dagaal iyo khilaaf dheer kadib waxaa ishor fadhiistay wejiga weji madaxweyne farmaajo iyo guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi
sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya maamul goboleedyada oo wada tashtay isla markaasina halkaasi lagu heshiisiiyey cabdi xaanshi iyo madaxweyne farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya mursal madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaa si wada jir ahay kulan ula yeeshay guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka kuwaasi oo isdiidanaa muddooyinkii ugu dambeysay islamarkaasina khilaaf xoogan oo halkaasi ka dhexeeyey aysan isisalaamin in muddo ahi kulankani oo laba ujeedo lahaa ayaa markii hore lagu soo hadal qaaday sidii dib loogu soo celin lahaa wada shaqayntii u dhexeysay labada aqal ee baarlamaanka islamarkaasina loo dhammayn lahaa wax walba oo culays ka dhexeeyey khilaafkii u dhexeeyey madaxda sarsare gaar ahaan cabdi xaanshi madaxweyne farmaajo in lasoo dhammeeyo khilaafka labada aqal waxaa lagu soo hadal qaaday shirkii ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ku dhex maray magaalada muqdisho waana dhammaystirkii heshiiskaasi heshiiskii la gaaray ee doorashada oo ka koobnaa 15 qodob laguna gaaray muqdisho waxaa ku jirtay in baarlamaanka la horgeeyo sidaasi daraaddeed waxaa si wada jir ahi loo horgeyn doonaa labada aqal si heshiiska doorashada u noqdo mid dhaqan gala waxaa loo baahan yahay inay si wada jir ahi u ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka sida wararka ay sheegayaan waxaa la horgeyn doonaa maalinta sadida ahi sidaasi ayaana lagu ansixin doonaa qodobadii shirkaasi madaxda maamul goboleedyada tan iyo markii ay heshiiska la gaareen dowladda dhexe waxay muqdisho ka wadeen olole ay taageero ugu raadinayaan ansixinta heshiiska waxayna kulamo gooni gooni ahay la yeelanayeen xubnaha maamul walba ugu jira baarlamaanka labada aqal islamarkaasina ka codsanayeen in heshiiskaasi la ansixiyo waxaa la sugi doonaa ansixinta iyo diidmada baarlamaanka ee heshiiska lagu gaaray muqdisho kaas oo la isku raacay in doorashada ku dhacdo waqtigeeda lana bilaabi doono si hordhac ahi bisha Noofeembar ee soo socota. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkii madaxweyne farmaajo iyo guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi ayaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Dhinaca kale, muxuu yahay shirweynaha cusub ee uu Cali Mahdi ku baaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo hadal kooban ka jeediyey xaflad soo dhoweyn ahi oo shalay beelaha hawiya ay muqdisho ugu sameeyeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa soo jeediyey in la qabto shirweyne qaran. Cali Mahdi ayaa ugu horreyntii madaxweyne farmaajo ku ammaanay badbaadinta qarannimada Soomaaliyeed ee xilligani maadaama sida uu sheegay haddii uusan tanaasuli lahayn dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliya ay khatar ugu jirtay inay burburto. Madaxweynaha waxaan ugu mahad celinayaa ayuu yidhi, waana ku bogaadinayaa markii uu arkay haddiisan loo kala taagnaado in qarannimada Soomaaliya ay burburayso tanaasulka uu muujiyey, runtii waan ku ammaanaynaa go'aankaasi, ayuu yidhi. Cali Mahdi ayaa ka dhawaajiyey inay Soomaaliya ay dhibaato daran ku soo jirtay 30 sano ee lasoo dhaafay, maantana aysan u baahnayn khilaaf dambe, Soomaalidu waxay u baahan tahay inay iswalaashato maanta, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaa madaxda dowlad goboleedyada oo dhammaantood ku sugnaa xafladda ka dalbaday inay qabtaan shirweyne qaran oo laysugu keenayo dadka Soomaaliyeed ee ku kala irdoobay colaadihii sokeeye ee dalka ka dhacay. Soomaaliya dhibaataa kala gaartay, waa isdishay, waa kala guurtay, weliba qof kasta waxa uu ku noqday tuuladii uu lahaa. Hadda ka hor waa la isku fiirsanayay oo waa la isku jeedaa, laakiin la isu imaan maayo, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in cudurka ka dhashay colaadihii dalka ka dhacay uu sii jiraayo ilaa dadka Soomaaliyeed la isugu keenayo shirweyne ay isku saamaxaan, ayuu yidhi. Waxaan idinka codsanayaa in la qabto shirweyne Soomaaliyeed oo dib u heshiisiin dhab ahi oo la sameeyo. Haddaysan dhicin taas oo aan shirkaasi la qaban, Soomaali colaadu waa jiraysaa, waxayna ku daawoobi karaan, ayuu yidhi, in la isu keeno. Maanta idinka mas-uulka ah dalka ee shirweyne qaran ha la qabto, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ahna nabadoon magaalada Muqdisho xaruntiisa ay tahay.